ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya gaar ahaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa dhaqdhaqaaq xoogan ka sameeyay deegaanada bariga Galgaduud ku beegan oo argagixisada Al-Shabaab ay ku sugnayeen muddooyinkii dambe kuwaas oo ciidanku ay ku sii siqayaan aagag muhiim ah sida ceel la helay iyo ceel garas deegaanka Siina dhaqo oo ka mid ah fariisimaha ciidanku ay gaareen ayay gelinkii dambe ee maanta booqdeen wasiirka wasaaradda qorsheynta galmudug Axmed Cali Maxamed Cantoobo wasiirka xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Nuur Diini gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Cabdi Duqa Dhuuso Mareeb Geedo Qurow iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada Calas Cabdi Nuur Barre oo ay la socdaan qaar ka mid ah bulshada Dhuuso Mareeb iyagoo deeqta kula ah oo ka kooban soddon neef oo ari ah gaarsiiyey ciidamada qalabka sida ee ku sugan deegaanka Siina dhaqo oo Dhuuso Mareeb hoostaga mas-uuliyiinta taakuladan gaarsiiyey ciidanka ku sugan aagagga hore ayaa bogaadiyey howlgallada socda waxaana goobta ay ka ballan qaadeen inay diyaar la yihiin taakulo nuuc walba ah aan u hambalyeynaa ciidankan galabta halkan kusoo booqanay annagu waxaan ka nimid caasimadda annagoo runtii dowladdanadii soomaaliyeed iyo midda gaar ahaan galmudug intaba wakiilka ah madaxdooda iyo shacabka caasimadda degan intaba ciidankan iyo saraakiishan galabta soo booqanay annagoo maaragtay agab xoolo nool isugu jira mid kale oo aan nooleyn intaba u wadna intaas ku sinamayna haddii ilaahay yiraahdo bil la waayo waa keenaynaa dadkii oo dhanna waa garabkiina yihiin hadday yihiin reer guuraayga baadiyaha degan sida hadda kuwa dhex degan tihiin iyo kuwa magaalada jooga intaba miciginna yihiin annaguna haddii ilaahay yiraahdo miciginna nahay meel aan ku kala harayna malahan waxaa naf noogu sokaysa dadkaas diintana duulaanka ku ah annaga wax koobaado inaan badbaadino nalaga rabaa waxa waaye waa inaan diinta islaamka u qiiroonno ka badbaadino cadowga sawirka xun ka bixinaya dadka muslimiinta gaalaysiinaya maaragtay ummadda dhiiggooda iyo naftooda iyo maalkooda ilaahay aan ugu dhowaahaynaa oo ilaahay baan amray dhahaya cadowgaas koobaad inaan diinta ka fujinno kabacdina dalkanaga iyo duunyadanada ay dhibaatada u geysanayaan inaan iyadana ka fujinno dalkanaga ka horeyno meesha ugu dambeysay qof kasta oo islahaa wuxuu amay isbedelaa xataa mataqaana uu isku geysay mana dhowraynayna haddii ilaahay idmo insha allahu tacaala annaguna waxaan leenahay ciidanka geesiyaasha ah soomaaliyeed xoogga dalka waxaan leenahay annagu ka wakiila dadkii shacabkii reer miyahaad ama reer magaal ahaadee waxay idin leeyihiin garab taaganna annaguna waxaana ugu horreeyo oo hoggaanka ahaa mar walbana subax iyo galabna waa idin garab taagannahay bacda salaam galabtay waxaana joognaa furunta hore ee ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ay kula dirirayaan ururka nabadiidka ah ee ugus oo runtii la dhihi karo waxay ka gaareen guulo xoog leh gulufkan iyo kacdoonkan socdaa ee ka socda soomaaliya oo dhan qayb ahaan qaybta galmudug gaar ahaan gobolka galgaduud kaqaas ahaan caasimadda oo maantay aan ka soo baxnay waxaanu nimid inaan ciidanka furunta hore jooga ee mujaahidiinta ah naftooda u horay inay maalkoodaba inay ku difaacaan deegaanada iyo geyga soomaaliyeed waa mid aan sii wadi doonno aana garab taagnaa doonno nafteenna iyo maalkeenna aan hori doonno ayagana waxaan leenahay ilaahayna waa ugu baryaynaa inay iyagoo si nabad qaba ay uga xareeyaan geyga soomaaliyeed cadowga Al-Shabaab mas-uuliyiinta iyo dadka deegaankana waxaan rabaa inaan ilaahayno si aad u garab taagantihiin ciidanka yaysan noqonin galabta middan middii ugu horreysay gaashaanna dhexe dayax Cabdi Cabdulle taliyaha guutada 17-aad ee kumaandooska gorgor ee ciidanka xoogga dalka oo ka mid ah saraakiisha ku sugan furimaha hore ee bariga gobolka Galgaduud ayaa mas-uuliyiinta ka gudoomay taakulada ay soo gaarsiiyeen ciidamada isagoo sheegay in isku duubnida shacabka iyo ciidamada ay sahli doonto in argagixisada laga saaro meelaha ay weli kaga harsan yihiin gobollada dhexe runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa dhammaan bulshada caasimadda ku nool iyo maamulka galmudug iyo maamulkaba oo garab taagan ciidamada deegaanka u dibuxoreynta iyo kuwa xoogga dalka soomaaliyeed garab taagan oo taariikh ahaanna u leh deegaamadan dadka ku nool inay naftooda iyo maalkooda ay ku bixiyaan sharaftooda ilaashadaan deegaamadooda 15-kii sano u dambeeyeyna ay u taagnaayeen waa uga mahadcelinaynaa taakulaynta iyo garab iskaalka ciidanka u muujiyeen waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tihiin dagaalkan waa mid Soomaaliya oo dhan ka socda sharafta lagu difaacayo dadka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaamadan ku noolba waana inay kaga mahadcelinaynaa waxaan rajaynaynaa annagoo garbahaysa haysana sidaan hadda dagaalka ugu wada jirnaba inaan dalkeenna wada difaacanno wada xoreysanno nimankaana iska qabanno kooxda naflacaariga ah ee Al-Shabaab ayaa wajahaysa guluf dagaal oo aada u ballaaran waxaana inta badan deegaanada gobolka Galgaduud ee ku dhow meelaha ay joogaan kooxda Al-Shabaab howlgal isku xiran ka bilaabay ciidamada qalabka sida oo ay weheliyaan ciidamada dib u xoreynta deegaanka oo ah shacab hubka qaatay si ay isaga dulqaadaan burcadda aan waxba ula harin 12-kii sano ee lasoo dhaafay Cabdullaahi Warsamar oo Dhuuso Mareeb.